رئيس وزراء حكومة كوميل غار كاي سوماليا دكتور عبد الولي محمد علي قاس يا كوقابلي حفيز كيس مقالات مقدشو وفد هير الزيرو كسعودي دولدا كوفر افريقي موسمبيك كورنتاين وفد بوسو غارين اقل كمدحتويا في الصومالية مقالات مقدشو وحكا قيب غلان كولن كوضياشا دقن كبلاها صوماليا دوغوس عنا يا عاصمة الصومالية مقدشو waxay ku booriyeen odayaasha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan hanaanka nabad iyo horumarinta siyaasadda dalka Soomaaliya xilliga kala guurka ah intaa kadib wafdiga waxay kulan la yeesheen wasaaraha dawladda Soomaaliya Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyagoona ka wada hadlay xaaladda Soomaalida magangelyadoonka ee ku sugan dalalka Koonfur Afrika iyo Mosambik gaar ahaan kuwa ku nool wadanka Koonfur Afrika oo dhibaato ugu badan halka lagu geysto Rais Wasaare Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo wasiirka dastuurka iyo cadaaladda dawladda Koonfur Afrika oo si wada jir ah saxaafadda ula hadliyay ayaa waxay saxaafaddu wax ka weydiiyay wasaaraha Soomaaliya in ay isla soo qaadeen xaalad ay ku sugan yihiin Soomaalida ku dhibaateysan dalka Koonfur Afrika dilalkii dhacana loo geysto waxaana wasaaruhu sheegay in arrimaha ugu muhiimsan uu kala hadlay labadan mas'uul ay taa ahayd marka maadaama ay si sanad ugu gudbeen nabla waxa soo xalaan marka maxamed la tan jira halka baran marka anuu ayaa aan wax yar ka baran oo aan oo sheegay si ay ugu gudbeen Soomaaliya maanta xabar si xalka ugu soo sheegtay xaqiiqda dawlad xaqiiqda bidan nabad marka cid kasto oo aan xaqiiqda qabay taa ugu taageeraysan taa fikir ugu taageeraysan inaan soo dhawayno inoo yimaado yaa waxaan noo taxay waana qosob ee dadka ka jira tana arinta sababta iyo su'aal kulmo amarna qofada arwaad oo gaadiray ayaa horseed ka ah in barta hore ee koowaad ee aqaadka labada wadan ee Soomaaliya hadda qofku wuxuu ka wada qaatay sagaashan iyo afar tii sano socotay markaas isagaana su'aal uu ka jiray go'aanka marka xiriir dowladeed ma dhawaan lahayn marka hadda waxa ku guuleysanay in arrimaha dowladda xiriir wasiirka dastuurka iyo cadaaladda dawladda Koonfur Afrika oo isna saxaafadda la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ay soo mareen dhibaatooyin kala duwan loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dawladoodaba in xilligan cashar ay kaga qaataan horumarna ay sameeyaan We had a very good and constructive meeting with His Excellency the Prime Minister where we're conveying our gratitude as South Africa inkastoo ay ka wada hadleen mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya iyo Koonfur Afrika sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka lagu geysto dalkaasi Soomaalida ganacsiga ay halka ku sugan ayaa hadana waxa ay soo tariyaa dalalka dhibaatooyinka lagu geysanayo dadka Soomaaliyeed ee 20 sano burburka ka caray dalkooda taa ugu dambeysay dacwadii ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu dhacay dhibaatooyinka ay leeyihiin dad Soomaaliyeed Mandeeq Maxamed Axmed telefishinka caalamiga Hong Kong magaalada Muqdisho